inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan oo muuqayagii codkayguba inaga soo gaadhayo shaashadda Star TV aad nagala socotaan. Waa barnaamijkeenii hal abuurka hirgalay ood habeen kasta, habeen xilligan oo kasta aad uga barateen inaad ka daawataan shaashadda Star TV. Barnaamijka hal abuurka hirgalay aalaabo waxaan keenaa hal abuuro nolosha ku guuleystay, weliba magaca hirgalay oo socda caawayna ag fadhiya waa Axmed Xasan Yuusuf. Waxa weeyaan mulkiilaha amba manajarka lama huraan technology kolo qof kastaaba uu garanayaa Axmed. Intii aan garanaynina caaway baran doontaa. Axmed, ku soo dhawow barnaamijka hal abuurka hirgalay iyo weliba shaashadda Star TV. Waan dhowahay walaal, xamta xayaad. Waa tahay caawa Axmed inoo gabi maayo, inoona dhaantayn maayo, laakiin wuxuu ina tusi doonaa amba uu inoo jeexi doonaa dhalinyaro badan oo reer Soomaalilana, weliba inta af Soomaaliga ku hadasha ee Soomaalida oo dhan, geyiga Soomaalida oo dhan degta, inuu u noqon doono hormood isaga oo wiil dhalinyaro ah uu abuuray shaqa abuur, isagoo weliba meelo kala duwan kasoo shaqeeyey, noqdayna inuu qof shaqaale ah laakiin maanta ah qof loo shaqeeyo kartid u gaadhay, iyo weliba inay waddanka shaqooyin fara badan taalo oo dhalinyaradu iska indhatirayso ayaan caawa la qaybsan doonaa. Waana barnaamijka hal abuurka hirgalay kolay, Axmedna waa hal abuur weliba u hirgashay himiladiisii. Axmed, inta aan kaga nimaadno maxaa dhahda Axmed, haddana kolay adiga daawadayaashuba aad isbarataani Axmed waa kuma shaqsi ahaantaada? Magacaygu waa Axmed Xasan Yuusuf, oo badanaa dhalinyaradu ay yaqaanaan Axmed Xasan Qamaan, oo Axmed Qamaan bay yaqaanaan. Waxaan ku dhashay ama aan kusoo barbaaray Burco. Dugsigeygii hoose waxaan ku qaatay Burco, dugsigeygii dhexe waxaan ku qaatay Hargeysa iskuulka Sheekh Cali Cusmaan Riis. Waxaan secondarygeygii ku qaatay magaalada Hargeysa Maxamed Xamed Cali secondary school, halkaasoon jaamacaddaydii markii dambe ka bilowday isla magaalada Hargeysa, Armas University, Faculty of ACT. Iminkana aan ka qalin jabiyey 2017 sanadkii aan ku jirno. Waa tahay Axmed, baranay kulay ardaydiisina xaggaas bay kasoo arkaysaa, iyo weliba intuu macalinka uu ahaa Axmed. Hoos ugu daadegno lama huraan waxa weeyaan meel technology-da iibisa sida kombiyuutarada, maxaa dhahdaa laptop-yada iyo weliba qalabka elektaroniga. Horta intaynan u gudagelin ganacsigaaga iyo heerarka soo martay, magaca lama huraan waa magac kolay marka maskaxda bini'aadamku qiimeeyaan, de wax lama huraan ah waa wax la huri waayeyo lagama maarmaan noqday. Sidee buu kuugu baxay magaca lama huraan inaad u bixiso? Bismillah, lama huraan horta waa magaca haddaad akhridid, lama huraan waxa weyaan waxaan laga maarmayn saad hore sheegtay. Marka lama huraan waxaan u bixiyey technology-da muddo badan baan kusoo jiray, deedna waxaan arkay in laga maarmaynin technology-dii, hadday noqoto xafiisyadii ama meelihii goobihii technology-da. Marka qofkii kombiyuutar buu soo iibsanayay wuxuu doonaya inuu kombiyuutarkiisii dee wixii cilladee soo gala ama uu ku arko in looga saaro. Sidoo kale qofkii kombiyuutarka buu doonaya inuu ku shaqeysto, waxaa jira moobilada in lagu hadlo ama technology loo isticmaalo, qalabyadan guryaha yaalo kale waa technology. Macnaheedu waxa weeyaan combining waxaan ugu magac daray, macnaheedu technology-tan aan ku guda jiro inaan laga maarmaynin. Oo markaa magacaas aan u dooray technology-tan inaanan waqtigan imikan joogno casri, inaanan laga maarmayn technology-ta, saas aan ugu magac daray lama huraan technology. Sax. Magaca lama huraan iyo weliba waan kusoo noqon doonaa waxa halkay u taagantay lama huraan iyo weliba technology-da. Waxaad ii sheegtay inaad shaqooyin fara badan aad soo qabatay, ood ahayd markii hore qof adigu qof u shaqeeya, laakiin imika aad tahay loo shaqeeye. Intaynan loo shaqeeyahaaga u imanin, waxaad kasoo shaqeysay meelo fara badan, bal dhalinyarada aaminsan inaanay waddankaba shaqo abuur ka jirin noqon karaan, aan marnaba noqonaynin inay qof u shaqeeyaan aanay rabin, iyo horumarkaad maanta gaarsiisan tahay nala wadaag. Bismillah, horta ganacsi wuu yaalla. Ganacsigu waxaa jira qaabab badan baa lagu helaa shaqooyinka. Anigu shaqadii ugu horreysa aan qabtay 2011
waxaan ahaa form four weliba mirta aramkii form fourkan ku jiray secondary baan ahaa marka qolo hay-ad oo la yiraahdo barwaaqo voluntary organization bay idhaa waxaan u baahnay teacher IT-ga yaqaana kadibna waan abligareeyey waan codsaday alxamdulillah waan ku guuleystay waan soo baxay marka lix bilood tababar ay ahayd mashruucu wuxuu soconayay six months marka six monthskii lixdii bilood sidii baan ula shaqeeyey IT-gan training siinayay marka secondary kamaan bixin marka secondary-ga form four marka way weydiiyeen maad dhamaysay secondary-ga may bay yidhaan way yaabeen marka aqoonta IT-gan usoo bandhigay kadibna sidii bay recommendation-ka igu siiyeen warqadii hambalyada inaan lix bilood la soo shaqeeyey dabadeedna dadaalkaygii maan sii yaraysan secondary-gii baan dhameeyey form four-kii dabeedna waxaan shaqo ka helay Nagaad Network oo NGO dabeedna 2 years laba sanaan la shaqeynayay marka sanadan oon la shaqeynayaanay ogaanin inaan dee jaamacad dhameeyey amaan jaamacad ku jiro miyay ogaanin marka qolooyinka boardka usoo bandhigay waa nin ninkan IT-ga noo shaqeeya dee waxbaan jaamacadda weynaan ka bixinna marka way yaabeen ninkan IT-ga yaqaane active ka firfircoon haddana jaamacad waxaan moodayn inuu dhameeyey bay kuleeyy way u qaadan waayeen dadaalkaygii maan yaraysan oo halkii baan kasii waday sanadka aan la shaqeeyey jaamacaddii ayaan galay sanad labaad baan la shaqeeyey marka anoo jaamacaddii fresh aan ka tegay oo qolo la yidhaho sostic oo muqdisho laga leeyay ba email soo diray yidhahdeen waxaan doonayaa inaad nala shaqeyso ergeysa branch inooga furtid marka jaamacaddan fresh baa unahaa ba sanadkii koowaad shirkadan oo hargeysaiga socodsatay inaan branch uga furo muqdishoiga socodsatay kadib halkii baan branch ka furay qoladii markaa waan ka tegay Nagaad waxaan dhahay shirkad baan branch aan ka furaya oo weliba ku shaqeysaa IT-ga waa faculty-gaygii ama wixii aan xiiseynayay shirkadda ayay qabata sida websaydadan designka websaydada hosting and domain-ada sidoo kale database-yadii meheradaha kadib xafiiskii baan furay manager waxaan ka noqday Hargeysa iyo marketing-kii marka waxaan la shaqeynayay sanad baan la shaqeynayay qolada dabeedna jaamacaddii markaas second year baan noqday second year-kii anigoo markaa ku jiraan qoladii aan qolo kale oo masna ingo islaygana websida sameeya ayaa soo codsaday qoladii baa markaa aan oo qoladani waxa weeyaan macnihii dee commission baan ku shaqeynayay qoladan sustig oo wixii aan soo saaruun baan la soo baxay laakiin qoladan waxay soo bandhigeen salary kadibna sidii baan aan ugu shaqo galay qoladanna waxaan ugu wareejiyay qolo kale aan ku wareejiyay xafiiskii la socda weliba wax weeyaan weliba waxaan ku jiraa jaamacaddii oo sanadkii labaad waanad aragtaan inta imika shaqo aan soo wado dadaalkaygii markaa maan yaraysan waxaan u wareegay masno masna anoo saddex bilood la shaqeynayo ay waxay soo qolo shirkadaa soo bandhigtay shaqo abuur nin shaqaalo IT-ga qoladaas waa ahlada ama DS oo waxay ka diwaan gashan yihiin Nairobi marka waxay dhahdeen waxaan u baahanay qof IT-ga yaqaana systemkan aan isticmaalayno ama DS balaa marka qolooyinka traffic sida fahmaya waa system tigirada lagu booking karayo laguna jaro marka systemkaasi coding baa lagu isticmaalaya and then coding-ka failure-gu ku siiyo aad code-ka baad qaadanaysaa website baad dhigaysaa ticket qurux badan buu noqonayaa marka laakiin qofka hadana aqoon u lahayn ticket-ka ma samayn karo waa coding code baa lagu sameynayaa qoladii marka journal-ka ku soo xayeysiin qolada marka ama DS lift-kooda ma xayeysiinayaan waxa xayeysiinaya qolada Segal Travel Agency Segal marka waa shirkad weyn oo travel agency oo 2000 la aasaasay 1999 kimela marka qoladaasa mas'uul uga hayd Hargeysa system-ka ama DS kadib dad badan baa marka CV-doodii la qaaday interview waxaan ku galnay hotel aniga marka la arkay experience-kaygi intii NGO iyo shirkada aan kasoo shaqeeyay marka CV-gaygi ku qanceen oo ay ku farxeen iyo recommendation-ada dabadeedna waxay sameeyeen qolooyinkii intii marka CV-du sareeyeen ayay xusheen intii kalena marka way reebeen exam bay naga qaadeen oo xagga IT-ga system-kan oo aad u adka alxamdulillah kaalinta koowaad maan ku noqday sidii baan ku soo baxay waxaan noqday marka trainer inaan traffic sida Soomaaliland system-kan ama DS isticmaalay inaan tababaro
ترافل اچ سوال با شغاله صبحتی که انسان آماده شغاله دی هوره این از سیستم کی ترین کسیه و مرکه هر که آن تی آن کسب ها حتی کامپیوتر کود علیدیسی کامپیوتر که علت آن خسارو سیستم که مرکه سیستم که کامپیوتر قربانی یلین و این فهمه مرکه وحنا برمن که است کامپیوتر که سیستم که لفت کود ار یا گلی سیستم کی و این فهمه کود کوب به این سیستم که الحمد لله سیدانو شقینه یو ایا سیستم کی نگیر حماده کدی سیگل ترافل بایدی و نیو برای تو سیستم کی نگیر استعی کسیدن منو هن دونی نه نت سینیر کسانتن نه نون قطید و اد تیگر دنو چرتید ای تیگر نه نگه عوض شرکتی اکسیدن منو سیدی بانو لش قی مدام مرکا سیستم کن عمل یاس مرکا شقده حرینی و حیو گلیفتی اینا چام عدید عن حرا وای شقدم باهید لبرکلین فول تایم باه مرکا حرا دن شقده ادا اوجو اما چام عد مرکا وحنو یعنی چام عد و هول حرا کرای یم باه وح معنی مسیسیری وان حرا چام عدی مرکا شقدی آنو ایلا افر بلوت ترینی کشور سیستم کسی فعال نسعود نگر رحمتی تجارتی می‌چرته می‌الان وگو بود کرو این اصلا دکتر می‌سوجا ارتباط سینیارک که دیپ وحش می‌ی ولادی وان اسکلش قی سگل مرکه سنت کی ارتباط قلن شبیه کوی تنبه سینیارک سوگلیم بان آنگو آنگاری کو آنکه سونگاری این آن چام عدی نام فرتو شکن آن آورتو مرکه وحیان انت آن سوش قینی می‌یارین آ ادوگو تو توسط نمیل هایی کردیس 2011 کی یا 2017 کی 16 کی مرکا ادوگو تو توسط نو حیرلا تبدیل نو حسمی قلادی بان بل اوگسین انسیان خود و نیوش قنا بورانیا چهام عدن وان فرانیا مرکا حندونه ند دیاد پاس کیجی اد قفک لکسوب دشان و بشه آن انرژی چوگو قلادی وحدهاین می و حویه و نرچوگیسه نلاسی شقی مرکه وان کواد که است مرکه ارکانی نانسیشن که قاطی بیله دین، آکی وصح بشه ورقه آفیشیال که ارسانش اسعسلات ناسقر ورقه دیو مرکه آگوست کودی چه معدو حل بلایی آریو سپتامبر اکتبر مرسه حل بلایی چه عدا آگوست کودی دم مرکه اندونیا مهرت فرو لاموران تکنولوژی آنیگو مرکه آن لگاشن ایو فامیلی آن این رول عجان هستو لعج آن یه رول صدی کدیبنا وحن کوانت سری مرکه کود سگال سطح مرکه بشه هی سگال عتکی چلای اینو در ورطه آفشیال که ایمیل که اینان ده شقده کتیو آیگه گذاری سلام مرکه آن آن تشرکت آن دو نی مرکه آن اساسا کناسی کناسیر تبدیل تنا قلادی مرکه ارکان ورطه آفشیال که آن صادری سیدیبان کوانت سری مرکه آن کتیو چه معدی دینا آنوفرت شقده مرکا کمپنیگه فامیلی دیبت چوگان کوری ارنکاسان ودا اینا دیگو عویسه من دنیا لعج نوان هست وای قف کدوم لعج هی سنین دو حین ولگیرا گاب سنایو دیگ دیگلوگو فرم ایمیل که دت هنر لعج بان هست اقانتی نوان لیه هی و حین حلقی آبینی کودران انت مرکا یوگو انت یوگو درین و نقطه شر اینی یلا شر کرایان شرکتی مهین لعج معنی سینیان فکر که یک نیار کنیم فکر سعیه وای قف کو مرکانو فکر کن انس سعیین و حصار نی بلاد کو خسارت لعجتی اما سرتیکل ویدام میشه مرکا و کبق نیان لکه دو فکر که و فکر سعیه وحیان و کمرگل نیان سلام مرکان اما شیر بک اگر دیگر اما وحیان و کسینیان مرکا سیدی من کمینی کو اساسی چماتینو کو بلابی حال سنا چهارده هر سنا هر کی سنا یه هر سنا یه شرکتی و حال سنا چرته سکمر بند می‌نی. مرکه ارتدیدی آن چهارده و دادم اینه وحنا قطعی اینه هر کی شقیق را دستن. الحمدلله آن سال شرکت دیدم باسی و طی امکان سند یا وحی چرته سند یه شنبه لود بچرته شرکت لاموران تکنولوژی. And what hi کلی وحنشگل نشی که در ایولی به احمد تاریخ دیسی اکسو اساسی لاموران تکنولوژی این معنیه یه مهمه ده آن کلی نه ایولی به دوحه آن برنامش که هالابور که هرگلای مرکز تو گفرنو قف کستو هالابورا ایولی به هن ایه میلله و
وحويان إن ما أنت مركون لكل مو أحمد أو ما نشرك هالعبورة ما نشرك إن لما هرانا وبريتو لنا إن لكل مكره قف ما أنت إن قان قاتس إنه ما نشر شركة نقدو إن بريتو لنا أنا إن لكل مكره برامش نلو ذاك كرئيسه تسال ونقطي إن أحمد إن نقوله حنقول سدحترنا برامش كهالعبور كهرجلي برتين كيسي إن أحمد دلني رف ربضن أو دلك كقولنا يولي بقار إن قبل ذن إمحنا deegan keenna kala ku dhaxnool ee gobolada jeenin magaalooyinka jaarkanahay waxay aaminsan yihiin inaanay wax shaqo abuura dalkooga ka sameysan karin laakiin hadii ay ka baxaan ay helayaan shaqo fiican ee maxaad iyaga kula talin lahayd amba ma la sheer gareysay dhow dhalinyaro oo amba ardayda jaamacadda kala baxday amba inta imka aad saaxiibtiin inay wax soo saari karaan iyagoo waliba jooga dalkooga hooyo bismillaah horta waa xubayaan لو سألت با أن السويدين دونا سياش كواد وحويان دانير قف كان دانير دوني إنه كنا عسي عبورة ما كجو أنت أرت مرك هرين وكنا عسي كان كمل داليو تاسوا تكواد طلبات وحويان قف كان كنا عسي كسمينة أقول تيدي من لي هاي لبضة سن السويدين تكواد وحويان عدي وقف كان دانير دوني إنه كنا عسي عبورة وعبوران كرا كنا عسي سلام مرکا یادون کن اسیگی آن بقشش سوگلی نینین و عادی کن اسیگی بقشش سوگش رو ولادانیو بلاد گوگل درست تا وانا دو برای دکن اسیگی این اد خسارتی یه اد فایتی لب دبا کن اسیو سوگلیه مرکا کن اسیگی وحی نقلیا ممید برادر کسی میسین سید با ممید اد مقاحیه کفرن سید با ممید اد کواردی این تد کین سید اما اد سی ای بسید اما این اد تو کن ادو وحیان كناسك مركو هو رسالة قام بلعبه كناس وين بيزنس لكن سمول بيزنس كيلقو بلعبه كناس ير وين ستيت بقلا دور جلسة أما كون دولار أما شم بقلا دور كناس جالس كوب عليه وحصل شركة دائما كان عرقني وين تروح يكون بلعبين وسمول بيزنس وليبا هدي دلني ردينا لبرا كورس كان لعبه سمول بيزنس مانجمنتي waxay awood u yeelanayaan inay maamulan karaan ganacsi hadii ay sameystaan ama loo sameeyo ganacsiga yar wax weyn macnihi wuxuu korskaas wuxuu tilmaamayaa in hadii ganacsigaaga doonaysid furtid xageed ka furileed koobta ku haboon badanaa qaarba qorneynayo waxaan doonay bishaar aan furo bishaaradu wuxuu ka furayaa xaafado xaafadu wax weyn marka waxay noqonaysaa inay in yar oo lacag soo gasho intiira lacagna uu use kareeyo uu isticmaalo ama هدي بلود ولا بلود تكو استعماله هدي وبيلو بحنا بيلدنا مهرد دي دب بس عنايسا ساسكو كعيسا مهرد لكن مرك الله غفر بوسي شيء كي كوه بانيد البرشيد سكوي منسي وحلا جابين وصوص عرا إنكم واحد بدن مهرد دينا صوص عرا سو وحنا خب بحنا كريو تاسوتا قفن أقونت أولى هنا وحويا شيئا وصبرت دو جامعات كبحي محوبرتي wuxuu bartay IT weynuu barta weynuu furta ganacsi ku saabsan IT ga hadii waa accountant xisaabaadka bartay weynuu furta xafiis xisaabaadka qabilsan barnaamijka dhinayrada haysta wax weyn waxaanay aqoon u lahayn titelkooda ahayn bay isku qaadayaan kadibna way kula dareysanayaan oo wax lagaa niyad jabo marka dib uma aasaasay ganacsiga uu ka xanaaqayo wax oranayo wanigii tii halka shirkadaas iga baabaday مرك ما كناسي مدونيو مرك برمل ممكن دنيرنا يستحويان أقانتي كناسي أنا يصير في عنو قرنين تكلم حويان تيتل كنا قاضنا يانبان هين تيتل يو كهبون مرك وحن كهل لنا ودليرة دي أقانت الله هيد كام عدك صبح لي أيان كهل لنا دليرة عن أقانت الله هينا تو حويان يجو بابا توبرتينو تريني بابا وهاي استمر نوشوا أد تتكلم مك كشقيا هرجيسة تيجان كن adeerigtii dhalinyarada wa dhalinyarada aan aqoon soo baran waayo waxay noloshay fahmin laakiin dhalinyarada aqoonta baratay badanaa ma saaraan waxaan ay aqoonta ku barteen marka problemka haysta dhalinyaradina waa taawiyan lama horaan technology kulay waan isla wada garanay laakiin marka gunteeda loo soo daadigaayo kulay waa si online ayaabaad u shaqeysaan iyo si caadiya in waxyaabaha aad iibisaan amba aad keentaan iyo waliba lama huraan waxyaabaha ay ka shaqeysay bulshada u hayso nala wadaag axmedow
horta lama huraan technology waxaanu qabanaa sirfisyo badan oo ay ka mid yihiin electronicska, sidoo kale waxaanu qabanaa web designka ama hostinada dominada inaanu siino macaamiisha, repairing computerada inaanu hagaajino, inaanu format gareyno, sirfisyo badan baanu qabanaa. Marka laakiin ka xoogga aanu saarnay waxa weeyaan websitekeena online-ka. Online-ka markaas wuxuu qabtaa inuu qofki si yaro fudud computer ama laptop uga iibsan karo websitekeena, isla markaana ku bixin karo paymentiga Mastercard uu access websitekeena u leeyahay. Dadkina waxaan doonayaa inaan aad aan u fahansiino online-kan. Online-ka waxa weeyaan qofki isagoo xafiiskiisa jooga ama gurigiisa jooga ayuu noo soo dirayaa information-kiisa, website-ka intuu galo, isdiiwaangelinaya, lacagta buu bixinaya, hadduu saad ku bixinaya, hadduu dahab ama Mastercard-ba. Lacagta markaan qofka qabanno iyo computer-ku doortay, waxaan ugu geyninaa xafiiskiisa, waayo waxaan haynaa information-kiisa dhammaan haynaa, xafiiskiisa ama gurigiisa ugu geyninaa, kadibna wuu jeegaraysanaya 24 hours inuu iska soo tijaabiyo, isagoo dee kalsooni unagu qaaday anagoo shayga aan aragnay inuu shay tayali u yahay. Taas wataan xoogga saarnaa mar walba elektroniga, oo aan doonnay in bulshadeeni teknolojiyada la jaan qaadaan, oo qof walba laptop uu haysto, laptop-kaas oo fududeynaya wax walba uu doonayo teknolojiyada inuu ku qabto. Marka waxaanu aad aanu u dhiirigelinaa ama aanu focuska aan saarnaa wax weeyaan waa elektroniga. Websaydana waanu samaynaa, hosting iyo domainadana waanu ugu darnaa qofkii u baahan inaanu u samayno hosting iyo domain. Waxaa kaloo jira laptop-ga oo keliya amba computer-ada oo keliya maaha, waxyaabo kale oo imika in technology-n noqday oo weliba casriya sida moobiladii, kamaradihii, bulshaduna xoog ay maxaa dhahdaa imika in u isticmaalaan, iyagana sidoo kale si online ma u iibisaa shirkadan lama huraan technology, mise waxay ku eegan tahay oo keliya computer-ada? Waxaa hadda website-kana booqati waad ka helaysaa moobilada iyo laptop-nada. Marka kamerada waan u dirnaa qofka u baahan inuu codsado, waayo kamerooyinka isku wada mid maaha, waa kala nooc. Marka nooc uu doonayo buu noo soo diraa, noocaasaan u baahanahay, kadibna Dubai baan uga keenaa nooca uu markaa soo dalbaday. Marka taas wax weyn waa gooni, laakiin website-ku wuxuu had iyo jeer ku jira xooggaanu saarnaa waa laptop-nada noocyada u dambeeyey iyo moobilada ayaan xoog aad u saarnaa. Barnaamijka markaan furayna waxaad kolleyga sheegtay inaad Axmed Qamaan ku magac dheer tahay, waa naanis dhalinyarada aad ku dhex jirta iyo weliba faamilkuba ku yaqaano, ma mid adiga si gaara ku raacday baa, mise waa mid faamiliga xagga faamiliga kaasoo raacday Axmedow? Bismillah, waxa weeyaan Qamaan waa awoogay naanisiisa oo aad aad dadku u yaqaanaan. Marka faamiligeena waxay ku wada abtirsadaan Qamaan, Axmed Xasan Qamaan, Axmed Qamaan. Marka Qamaan wax weyn naanista ugu aad baan u jecelay, sida de magacyadan kale imika madaxda xarafka u dambeeya ugu laga soo qaato naanista, anaguna saasaa naanista uga soo qaadana xagga ugu. Marka had iyo jeer Axmed Xasan Qamaan bay aan ii yaqaanaan dhalinyarada aan isku lodkanay. Markaad shirkad abuurayso amba ganacsi adigu aad leedahay kana bixayso inaad qof u shaqeysa, waxaad la kulmi kartaa dhibaatooyin fara badan Axmed Qamaanow, laakiin adiga ma dhici kartaa intaad ku dhex jirtay shaqooyinkaaga kala duwan inay dhibaato kusoo wajahday, laakiin aad u dhabar adeegtay, mid weliba ahaatay dhibaatadaasi mid kugu soo noqonoqotay? Way jirtaa. Noloshuna horta waxay ka bilaabataa nolol adag. Qofka hadduu yidhaahdo in nolol adag maan soo marin oo nolosha si yaro fudud halkaa ku gaadhay, waa qof macnihii riyo iskaga jira oo aan nolosha weli aan dhadhamin. Noloshuna waxay ku wanaagsan tahay qofka yaraantiisa soo dadaala, marxalado kala duwan soo mara ayay nolosha horta ku macaantay. Markaan anigu dee waxbarasho waxaa nan formal education iyo formal education. Formal education-ku waa dugsiga hoose, dhexe iyo secondary-ga jaamacadda. Waxaa hoos socda wax la nan formal education oo ah skills-ka. Dadkiinu badanaa skills-ka ma bartaan, waxay bartaan secondary-ga iyo dugsiga hoose, dhexe, jaamacadda, intaasi xoogga saaraan. Laakiin skills-ka ka dhiman, qofka hadaanu skills-ka garanayna
إن نلاش حويان عقبات بدن باكور من أيوة حلقة بينه قف كاسي هروس عن ويا مرة بحس كصحراء مركا أنا مركي ده نلاش دي قدر رايح مركي عن كورس كنا مرة ودش الرح يا هيدا محاس small business management ماشين كبرين إن يو جورجي نسمدوين وحن لبضة طهر نمان قلي ترني مركا ميل وحن مري تري طوح أو در الله تدوال والان اما تد عبسين تشي فين بان دحمر تشرو مركا اد بيفوغيد نشو ونيويورك سيلا محمد موغو كلا مركا حتى انسا الله بس راع وان هبسام تشري مركا الله بدي بس من راي تشريني طوح انك دي تشري اد بيفوغيد مركا الله بدي طهر نمان واحد كلين نويد وحن دينيني ان حوق ساري إن كورس كا سيفي عنو فهمو سي أنقنع سو أبورو الحمد لله كورس كا سيبح بدن بويقان فعي آد نويد وان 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 كواف لعي مركا عقبات داسي وحويا عقبات دان دوني ننكو قادو هرو مركي غنو رولاد الحمد لله عقبات دي كلاي يغور تمي وحويا لما هران تقنولتي مركا ناساسي هران يوشي وحويا شير بيهد فاملي سلاني يتي أضيع درا هاد يتشارنا مركز شركة جلسيد وحويا دل يرى كون عكسين شركة أو دل يروس فهميا دل يرضو تويحي بروملما يويحي قول يقول تربو يفهميا لكن قف وين مركز شير اللي نغطيد بروملك وحويا شك بمشي مني ولي بقى قفكي هتو كل شيء جواب كل فهميا كنا عسي هلكم مرة لكن تدكم مركز كيف جيهنا وتمكن الشيء شو قف شكي بقلية مركا يدوش شركة ميل في عن مريسو الله مهران والحمد لله تدك أدو برتين أي أدوك تلك أرجس حيمي دلك ويمي كنت من الشركة دي بو معمول كيف على الصوغ علي مركا ونسير فهم ويني وأدو أدو ويني يعني قد اللي يرى شركة دينا دقاب كي قابو حنو ولا ننام سنة سنة قاب كل الدنيا مركا أدو يجي بعدنا شركة صرت مركا والله بحيسي marka meherti wax ku soo xaray alaabti intii lacagtu la baxay alaabti ba soo islaantii idana u la hadlo idana wax la qaadatay alaabti intii argisatay miy alaabti qaadatay shirkadii dhameed ee disneyd ay wax ku soo xaray miis iyo kursi qudhaan uga laha iyo magaci la muhran technology un bay ku soo xaray wax kale qol kuma soo dhin computeradii electronicy kuraasti miisas ku xibo laqa one week ban harti xiray oo aan sidii bal customers yana arkay meeshan maadan ba marka waxaan lacag aan haystay iyo inaan waanayn baan dibad joogan la hadlay 200 iyo 300 ii soo diray markaan intan hayay intuu soo diray baan isku daray dib baan hartaadna aan u shiday oo aan u amray alxamdulillaah imikana tii markii intii aan aasaasi waxay ka dhigantay tii meherdii aan aasaasina mar labada aasaas marka imika share boo waxaan xanaaqaa wax laaniyo dad doon baa laaniyo share aan kula galo ma hayba idada way waxaan sidee hadhow sharekii play kuwan walaac ku geliyana dad aniga meesha soo aanmayse kala noqdan wixii yaray geliyeenba marka waan share ka waan keere fogaa marka caqabadii ugu weynayd ee shirkadii dhamaayd aan aasaasay iga hortimay taas ahayd imikana alxamdulillaah kaliyeey baan noqday ba en taas waxayna tusisaa axmedow inuu qofku samir yeesho waxaan oo isagu niyadiisa iyo qalbigiisa ka soo go'ayna uu ka maradhalin doono waayo qalbki laga qaatay een wixii ka weyna waxa niyadaadi iyo ku jira in aqoontad adigu leedahay ayaa ka weyn in qalab iyo sheer balagaala noqday een waxa rajaynayaa dhalinyaro badan oo caawayna daawanaysa inay kugu dayato een gunti iyo gabagabadii barnaamijka hal abuurka hirgalay ayaan ku sii siqaynaa oo inuu caawayna la wadaagayay axmed xasan yuusuf een axmed qamaan axmed waa mulkiilaha amba een manager-ka lama huraan technology wax badan caawin ka wareysanay in axmed waxa jira su'aal kale oo markasta soo noqnoqota in dhalinyarada ee reer Soomaaliland shaqo abuur aanay ku jirin inkastoo jecel yihiin wax kasta in loo diyaariyo sida xafiisyada marka jaamacadaha soo dhameeyaan amba degree amba master inay fadhistaan xafiis iyagoo ka talinaya xafiiskaas jecelna inay xafiiskaas in maxaa la dhaadaa ay ka shaqeeyaan shaqada ugu jecel yihiin tahay inay shaqada tahay maxaad kula talin lahayd maxaad u soo jeedin lahayd se maxaad ku soo jiidan lahayd dhalinyarada adiga kula daada ah ee aaminsan fikirka inay xafiis fadhiistaan ana iyagu diyaarsan laakiin xafiis ayn rabaan inay ka shaqeystaan ah bismillaah horta su'aashaasi su'aal aad iyo aad u muhiimsan weeyaan marar badan la weydiiyay su'aashaasi wax weeyaan
dhalinyaradu waa run waxay had iyo jeer ay ku tartamaan inay helaan shaqo mukeef marawaxad meel ka baxayso kursi yaro wareegaya mushahar aada u sarreeya inay helaan kaasi xoogga saaraan gaadhna lagu soo qaado haddaba kaasi maxaa ka horeeya waxaa ka horeeya waxa la dhahaa experience dhalinyaradeennana boqolkiiba shan iyo siddeetan experience ma laha qofkii waxbarashadu soo waday markuu jaacad dhameeya baa la oranaya daba shaqo tag ta muxuu shaqo tagaa experience intuu waxbarashadu ku jiray wax experience muu samayn khibrad muu samayn oo meelka muu soo shaqayn skills muu baran only wuxuu haystaa un dee waxbarashada caadiga problemka wax weyn dhibka jira wax weyn dhalinyaradu ma fahansanaa in horta ganacsi ay samaystaan laakiin waxay aada ugu fikiraan ama ay ku riyoodaan inay shaqo dadkii soo aasaasay iyaga laftigooda u soo mareen dhib iyo rafaad iyo dhabar adeeg iyo waqtigooda u horay ayay doonayaan si hore fudud marka inay ku helaan dhalinyaradaasi shaqada yare fudud laakiin iyagu laftigooda mulkiiluhu kama ogolaanayo inuu qofkaasi si hore fudud kusoo galo xafiiskiisa wuxuu ku xidhayaa 7 years experience waa inaad lahaataa buu ka oranaya 7 sano waa inaad 3 bilood bilaash igu shaqaysaa waa inaad muxuu ahaa systemkii marka waxyaabahaas qofkii qabanaya oo marka ilaa experience ma laha waa zero experience xitaa bill experience ma sita qofkaas halkaas ku haraya marka interview-gu horreeyey anigu dhalinyarada waxaan kula talin lahaa in haddii shaqada ay waayeen waayo shaqada ruulkeedii ama wixii laga rabay may buuxin inaanay niyad jabin oo ay shaqo iyagu abuurtaan waayo markay waayaan shaqada waxay oranayaan dalku shaqo ma yaallo dee waayo haddii la weydiiyo loona wadanka shaqo ma yaallo aada leedahay maxaad kelmadda ku keentay waxaa ku oranaya intaasoo imtixaan ma galnay meel baanu imtixaan u galno 1000 qof ay soo xaadiriyey 1000kii qof hal qof laga qaatay ma lao talabada qof ama halka qof wuxuu buuxiyey shuruudihii laga rabay oo ah experience-kii khibraddii marka brownku dhalinyarada isla wax weyaan experience-kiina ma fahansana shaqo si ay u abuurtaanna ma fahansana shaqadiina way ka xaroogoonayaan ay kusoo canbixi lahayaan ama ay doonayaan inay mustaqbalka heer ka gaadhaan marka iminka haddii example soo qaadna hintii oo kale dee waxaad arkaysaa nin dhan oo brofeseero oo dhul xaadhaya dhulkana xaadhaya maaha dhul shisheeya dhulkiisii waa muwaadin marka wuxuu doonayaa inuu mushaharka dhulka xaadhaya ku meel gaadho CV-sina meel walba u dhigo kadibna uu shaqo helo shaqada markuu helana inuu shirkad yar samaysto uu ka wareego marka shaqaalnimadii oo uu u wareego loo shaqeeye marka dhalinyaradeenu waa inay ku fikirtaa inay shaqo yar abuurtaan shaqada yar ay si u dhabar adeegaan kana go-an tahay khasaare iyo faa'iidana ay ku xisaabtamaan kuna riyoodaan hamigooda noqdaan inay noqdaan dad loo shaqeeyo oo ay uu noqdo manager isagu halku manager ka raadinayo waa inuu isagu manager uu noqdaa marka aada baan usoo dhaweynayaa dhalinyarada muxuu ahaa ku hamiyeysa inay noqdaan dhalinyaro shaqaysana soo shaqo abuuranayso dhalinyarada ku hamineysa inay shaqaalo noqdaanna waxaan kula dalin lahaa inay shaqo alaalo shaqada maskaxda kusoo dhacdo hadday noqoto in uu muxuu ahaa xitaa suuli haddii uu furto waa shaqo maaha ceeb maaha wax weeyaan lacag baa kaasoo xoroonaysa dee booyad yarayda kaa qaadaysay wax yar buu kaa qaadaya inta kale lacagta aday income kugu soo dhacaysa dad badan mas-uuliyaal baan garanayaa mahrado waaweyn oo bacdlaya laga furtay guryo waaweyn laga dhistay baabuur laga iibsaday xitaa dad gaadhi yar aada dee lagu iibiyo oo faamilka usoo bandhigtay faamilkdu yahay faamil wanaagsan badanaa qof hadii la yidhahdo ninka lacag ma haysto waa ka yaacyaanba marka haddii ganacsi yar lagu abuuro ganacsigaaga yar waynaad u samirtaa ood ku dadaashaa in adigu aada wax soo saar aada samaysid marka aada baan u dhiirigelinaya dhalinyarada reer somaliland iyo dhalinyarada soomaaliyeed ba meel walba joogaanba waa tahay gunti iyo gabagabadii barnaamijka hal abuurka hirgalay ayaynu gaadhnay axmed xasan yuusuf qamaan waan kaaga mahad celinaynaa inaad nala wadaagto barnaamijkan quruxda badan leh ee hal abuurka hirgalay qof kasta oo hal abuura oo higsi leh weliba hal abuurnimadiisuna uu hirgashay wuu soo dhaweynayaa ma aha unu abwaan iyo hal abuurnimo meesha ay barnaamijka hal abuurka hirgalay uu u furan yahay laakiin qof kasta oo hal abuura dhiirigelinaya dhalinyarada faciisa soo dhaweynayaa anagiyo bahda star t v weliba xasan axmed xasan qamaan oo barnaamijka igu ahaa marti waxaan idinkaga tegaynaa kulan dambe oo xiise leh.